Danjiraha waddanka Sweden ee Somaliland Ambassador Sekeriye Hassan Wais oo wareysi khaas ah ku siinayay telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV magaalada Linköping ee gobolka Östergötland ayaa waxa uu ka warramay horumarka ay ka gaareen siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland ee waddanka Sweden. Warayntiina waxaan weydiiyay dadka reer Somaliland ee waddanka Sweden degan iyo safaaradda Somaliland wada shaqaynta ka dhexaysa intay leegtahay. بسم الله الرحمن الرحيم أهد بعد ما عصت يوسف هذه بعد بلش تي في روتي دت كوه من قف كستو هل كنت جنوا سومال لندر دت كوه هو يعني قف كست تحيل كسومال لان يا كتيرة واحد مدة يوسف وين قرب تشوق جودهان دورش دي كبعدي وحقا إنه كي حلا كلا تعت سنانا أو أنت بدن دورش دو كتكتو لكن مدة دي مكلا بدي استحيل بلو دي جودة بيسي وحن دري من دت كوه دنا يونيتي كودي دي كسون غدين وانا سبب تمان تان دي لتشوق هل كان لين شوبين kulahaantii jawi aad u qurux badan baan ku arkay dadkii oo ilaa iyo geeska gees Soomaaliland oo mid ah oo wada joogta oo danta qaranka wada hadlaysa marka waxoogaa yar oo ay sababtay doorashadii mooyee dadku imaka waxaan arkayaa in maxay wada shaqayntoodii iyo Soomaalinimadoodii iyo midaanshowgii maxay uu dib u bilaawday fiican yahay ma sha Allah safiir waxaan kala ku weydiinayaa siyaasadda Soomaaliland arrimaha dibadda wax leeyahay hoos bay u dhacday aad baa loo dhaliilayaa bal dhanka Sweden iyo siyaasadda Somaliland nooga waran useful adiga ka maxay wariyahan iyo dhammaan bahda saxaafadda waxaan jeclahay laba qodob inaan maxay halkan kaaga bidaamiyo siyaasadda Somaliland ee arrimaha dibadda halka ay marayso waligeed may gaarin laakiin waxa weey marka uu wax ku kordhaan dad baa jira amba hidday doonto aato danahaaga qaab kale oo isticmaalaysa oo warbixin khalada bixinaysa waxaad kale oo jira maxay isbeddel weyn oo ku yimi bariga Afrika geeska Afrika mantaqada aynu ku noolahay oo runtii wadamo badan oo jeerkeenaya ka bilaabantay maxay nabadayn iyo maxay dimuqraadiyad taana filay Soomaaliland ay ka kow tahay oo ay tahay maxay good example marka waxa laga yaabaa maxay isbeddeladan ka dhacay geeska Afrika maxay inay dad badan ku dhaliilaan maxay shaqada wasaaradda arrimaha dawladda ee guud ahaan dalkeenna laakiin maalin ay ka fiican tahay shaqada wasaaradda arrimaha dawladda Soomaaliya horumay Soomaaliland dibno may Soomaaliland xidhiidh badan baan la leenahay wadamada caalamka Sweden oo aan joogo xidhiidh aad dhow ayaan la leenahay oo dalkeenna dhawaana wufud baa tagtay xaflaya maalin dhowito qolada mutaala waxay la kulmeen gudoomiyaha maxay ictiraaf raadinta ee baarlamaanka Magnus Oscarsson safiirka Soomaaliya maxay Sweden baa wuxuu isaguna ku tagay booqasho Sweden imkana uu fuud kale ayaa socota dawladda Sweden runtii waxay noola dhaqantaa maxay qaab diblomaasiyadeed iyo dad gaar ah oo maxay xornimadoodii iyo jiritaankooda iyagu shacabigoodu doortay marka xiriirka aad buu fiican yahay wasaaradda arrimaha dibadda waa tahay safiir adigu safiir ahaan intii aad timi ee aad safiirka Sweden noqotay maxaad ku soo kordhisay waddanka Sweden maxaad siyaasadda Soomaaliland ee waddanka Sweden ka bedeshay runtii aniga oo kaashanaya shacabiga weynaha Soomaaliland ee dalkan degan wax badan kulli waxa ma qor isku dhiib shaqada aan ku jiraa wakiiladiga si horeeyay shaqadii ay wada baahalkoodii ka sii waday waxaan culayska saaray in maadaama aan nahay dal jira oo madax bannaan oo iski ugu dhawaaqday inuu jiro in aynu lahaano goob iyo xarun aynu leenahay waxaan ku leenahay xafiis markaasi bixiya adeegyada safaaradu bixiyaan oo dhan ee safiirada maxay dhigooda inaan naga furay maxay jidka weyn ee Karlavagan ee Stora Plan Stockholm ku yaala waxa weyn waa wax aad u weyn oo ballaaran oo cid kasta markaan idhaahno xafiiskaygu halkaas ku yaala ixtiraam iyo soo joogso aan ku leenahay waxaan wadaa siyaasadda arrimaha dibadda iyo xiriirka aan wada kan maxay Sweden oo imaka ah intii Ingiriisku ka baxay European Union ka wadanka hoggaanka oo haya xagga arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland in aan xiriir dhow la leenahay wasaaradda arrimaha dibadda noqoto haddii sidaha noqoto marka runtii shaqo aad u ballaaran ayaa muddadii sanad ee barkay aan joogay aanu qabannay laakiin waxaan jeclahay inaan uga faa'iideysto maadaama wali aynaan helin aqoonsi caalami ah dhammaan qurba jooga Soomaaliland meel kasta ay joogaan waliba ku horreeya Sweden qof kasta waa safiir qof kasta waxa weeye waa ambassador buu yahay dalkiisii inuu la lahaado wada shaqeyn xafiiskiisa oo xafiiska aan joogo maanta qof kasta Soomaaliland raale muddo yaro mucayiman baa joogaa baritoola waan ka tegayaa marka waxay aan sameeyay qof kale anigu tagay qor isku dhiibkii laakiin qof kasta oo Soomaaliland oo aad ka mid tahay waxaan jecelahay qadiyada Soomaaliland ka shaqeeyo wixii nagu kabay karayo nagu kabo xildhibaanada deegaankiina aad la xidhiidhaan
محدا نوصل حدان حفيز بان كل لنا هاي محدا دل كيجا مثل إنا تلاهان مركز روتين شقة هذا بلا أنا بس عطها وأن لها أنا وحنا هون محدا هجان كيو بان هاي لكن أنت كل أورن دمانتين وإذا شو هم بعقب سنة لكن وح آدي هذا قرب بدن ودلال بدن أو شاركين أن له فيلم بان هلا وحن كل حنا ما جع السومال لأن كسر حسنا الدولة دي السودة نقول تحقيق لسا وسيرة دينا الدولة دينا مركز شقة هذا قرب بدن بس عطها روتين ما شاء الله إن سفير قدميتي وحن كويدين يا محاد baa ku diraysta shacabka reer Soomaaliland haday yihiin kuwa Sweden jooga iyo haday yihiin kuwa wadankii jooga baa baa qaanu diraya waxa weeyaan in dalkan aynu leenahay dhibaato soo maray waxaanu soo maray dagaal aynu cadaw in gumaadi kaga soo guuleysanay oo aan leeyno ugu taliginay Soomaaliland jirto waxaanu soo maray qabqab sidixdeena waxaanu maanta maraynaa meel aad u qurux badan waxa quruxda ay Hargeysa iyo Burca iyo Boorama iyo Laascaanadii Ceergaab leedahay waa xoogeyni waa tacabkeeni inta gudaha joogta iyo inta dibadda joogta waxaan jecel lahayn qof kasta oo wax tabanaya oo Soomaaliland wax ka tabanaya ilaa xitaa aniga wax iga tabanaya inuu iimaado igu raahdo waxaasi u baahan inaan saxno laakiin waxaan wada leenahay inuu shaki gelino amba cadawgu inaga faa'iideysto ayaan ka waaninaya idii una hoos jooga qof kasta oo Soomaaliland ah waxa la yahay unityga iyo wada jirka iyo qaranimadeena iyo Soomaalilandnimada mid hayno ahato Yusuf Abdalla dhagaxtoor Television ka caalamiga ah ee Bulsho TV Sweden.